agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta somalilan cismaan xuseen warsame oo shalay ciidamada booliiska somalilan xabsiga u taxaabeen ayaa xorriyadiisii dib loo helay kadib markii lagu sii daayey waa sida uu noo sheegay dammaanad agaasimi cismaan oo aanu isku daynay inaan wax ka weydiino sababta keentay xadhigiisa iyo waxa lagu eedaynayo ayaanu noo suurtagelin kadib markii uu ka cudurdaartay inuu wax hadala siiyo warbaahinta sidoo kale mar aan wax ka weydiinay xaaladiisa caafimaad ayaa waxa uu noo sheegay inuu hadda wanaagsan yahay geesta kale xukuumadda somalilan ayaan ilaa hadda wax wara ka soo saarin sababta loo xidhay mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta somalilan ayagoo shacabka somalilan ay ka dhul sugi doonaan waxay xukuumadda ka soo saari doonto xadhigga iyo eedayntaasi mas-uuliyiinta warfaafinta ee somalilan loo jeediyey xamse awowo star tv hargeysa